صلواتي يقولها إلهي سميع سفينينا عبور ناقة سامح دروبتا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ودرسيني ليبانت إسلام كعشر كيكو بي اللباتنات ما أنت موضوعين وحاو كساب سنيهي وعينو بلابينا باب التوبة باب كاللايدهضو باب كالتوبدة إلهي سبحانه وتعالى نعم بدن أيو نغو أرزاقي ما دامو معسيد أنو أي بدن تهي وقفك ملك دعيسو بدن يهي يدن بيجيسو إلهي سبحانه وتعالى وحو ينوفري البابك التوبدة يدو البابك أسو يهي البابك وقمهيم سن أدونكو إلهي سبحانه وتعالى وكلا حرير أيو توبدة معنه دو حويان ولا ليال الرجوع من الأوصاف المذمومة إلى الأوصاف المحمودة وينو أدونكو كان نقضو أو كلابتو تلمامها حنحن إيه شرعيقو عايي إيه إلهي وقادونكو كغفو غان أيو ونالابتو تلمامها في عن إيه إلهي سبحانه وتعالى وأماني وينو أدونكو كلابتو أو كتشوك سدويحي إلهي سبحانه وتعالى وكنهيي أمر كيسانا وقاتو أو فليو توبادة معنه دو حويان إن معصيد أدونكو كان نقضو ضاعاد إلهينا ونقضو او وحي الله سبحانه وتعالى او ديدي انو ادونكو او كلابته فرها او لغلا اونا نقضو الله سبحانه وتعالى وحو راليده كيهي معناها مركا او فيعان علمادو وحي كو اروريان حق الشرعيقه توبدو الرجوع من البعد عن الله الى القرب اليه سبحانه وحويان ادونكو انو ديبو او نقضو فوغانشيها الله سبحانه وتعالى او كفوغادي او ادونكو مركو معسي سمييو ee dambi uu ku dhaco Ilaahay subxaana wa ta'aala uu ka fogaanaya fogaanshiyaha inuu adoonku ka soo laabto isla markaana uu u laabto Ilaahay u dhawaanshiyihiisa oo marka adoonku uu toobad keenay Ilaahay uu dhawaaday macnaha marka ugu fiican ee sharciga toobada ay waxa weeyaan uu ku tilmaamay macnaha weeyaan toobadu walaalayaal maraatib ayay leedahay qofku mukhalafaadkii uu ku dhacay iyo dunuubtii uu ku dhacay haddii uu uga laabto isagoo ka cabsanaya Ilaahay ciqaabtiisa iyo marka kiiska iyo dambiga ka dhalanaya macsida uu sameeyay adoonka waxa lagu magacaabaa taa'ib baa la yiraahdaa haddii adoonku macsidan uga laabto xishood Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka xishoonayana muniib bay culimadu ku magacaabaan haddii adoonku macsida uga laabto Ilaahay weyneyn uu weyneynayo uu qadarinayo waxa la yiraahdaa awaab waana toobada ugu qiimaha badan la weeyaan hadaba waxay leeyihiin culimadu walaalayaal adoonka waajib waxa ku ah macsin kasto oo uu sameeyo inuu ka toobad keeno macsidu markaa laba dhinac bay noqon hadii dambigan adoonku uu galay Ilaahay iyo adoonka uu dhaxeeyo oo kiiskaasi Alla iyo adoonka uu dhixdooda uu yahay oo kiis Ilaahay inuu ka galay adoonku uu yahay kiiska uu ka toobad keenaya oo xaq bila aadam aan ku xidhnayn toobadaasi markay aan saxayso waxa laga maarmaana saddex qodob adoonka in laga helo qodobka koobaad ee toobadu ay ku ansaxaysaa ee dambigii weynaa adoonku uu galay ee Ilaahay isaga u dhaxeeyay in laga dhaafo oo toobadiisa la aqbalo ay ku sugmaysaa waxa weeyaan shardiga koobaad aan yuqliya anil macsiya wa in macsidi adoonku uu galay uu ka dhixbaxo faraha uu ka qaado wa shardiga koobaad shardiga labaad wa inuu ka qoomo moodo adoonku macsidi uu sameeyay oo maxaa kugu watay qoomama iyo tiiraan iyo waa inay adoonka ay qabsato shardiga markaa saddexaad waa inuu go'aansado in aanu dib ugu noqonaynin dembiga uu ka toobad keenay saddexdaa shardi marka la helo macsidii Ilaahay adoonka u dhaxeeyay amba kiiskii Ilaahay adoonka u dhaxeeyay ee adoonku Ilaahay uu ka galay dembiga waxa weeyaan toobadiisu saasay ku ansaxaysa in saddexdaa shardi adoonka laga helo hadii macsidu ay tahay mid u dhaxeeysa bila aadamka oo xaq bila aadam waxaa lagama maarmaan ayadana afar shardi in la helo saddexdaa shardi hore inuu soo sheeganay iyo hal shardi oo aynu ku kordhinayno saddexdaa shardi hore inuu macsiidi ka dhaxbaxo inuu ka qoomo moodo inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonaynin shardiga lagu darayaa waxa weeyaan xaq bila aadamka la socda marka qofku xaq bila aadam uu ka toobad keenayo waa inuu ka bari noqdo xaqii uu haystay
oo tusaale ahaan haddii xaqaasi maal uu yahay iyo waxa la midka ah, addoonkii waa inaad u celiso. Inta maalkaasi xeradaada uu ku jiro, amba akoonkaaga uu ku jiro, amba jeebadaada uu ku jiro, waan toobad keenayaa ka ansixi mayso oo laga aqbali maayo ilaa xaqii bini'aadamka aad iska celiso. Waa shardiga afaraad ee laga rabo addoonka inuu sameeyo. Haddii uu yahay qofkani xadulqadaf addoonka u geystay, cafis buu ka dalbayaa. Haddii ay xan ay tahay, uu ka xalaashanayaayo waan ku xantay isaamax buu odhanayaa haddii dhibaato ka weyn aanay imanaynin. Addoonku markaasi waa in xaqaa bini'aadamka uu iska bari yeelo marka shaygu xaq bini'aadam uu yahay uu ka toobad keenaya. waxaa haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal uu ina faray liibaanteennu inay ku xidhan tahay inaynu Ilaahay u toobad keenno barwaaqadeenna aakhiro iyo teenna adduunyo labaduba waxay ku xidhantahay toobadda inaynu laasimno. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqda dhammaantiin mu'miniintaay oo Ilaahay u toobad keena. marka haddaba xaggii Ilaahay loo noqdo waxaa xaqiiqabu alla yidhi subxaanahu wa tacaala inaad liibaanaysaan. liibaanta maanta aynu raadinaynaa walaalayaal ee mid adduunye iyo mid aakhirabali waxay ku xidhantahay xadhigga Ilaahay iyo toobadda oo aynu laasimno oo macsida aynu ka noqonno ayay marka ay ku xidhan tahay. mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi istagfiruu rabbakum thumma tuubuu ilay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo xaggiisa u laabta ayaa alla subxaanahu wa tacaala uu ina faray. toobaddaasi markaasi waa ta dunuubteenna lagu maydhayo oo maradu markay iskagawdo waxa weeyaan waynu qasaalnaa waynu maydhnaa. nadiif bay dabeetana soo baxdaa. addoonku waxa uu isku maydhayo ee macsida lagaga maydhaya waa toobaddan weeye. marka qalbigaagu wisuqoobo Ilaahay u noqo, uu maydhmayaa qalbigoo dembigii meesha uu ka baxaya. marka waxa weeyaan addoonku kuis Ilaahay uu ka galo ilankiisku waa uu ku sugayaa una macsidii halkan bay ku taalaaye. waa in addoonku Ilaahay xaggiisa u laabto oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiso si macsidii looga maydho. haddaynu milicsanno nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ugu xidhnaa iyo baabka toobadda, waxaa ku sugan xadiidkii Imaamul Bukhaari uu soo saariyay min xadiidi Abi Hurayra ayaa waxa uu yidhi Abi Hurayra nebiga waxaan ka maqlay sallallahu calayhi wasalam isagoo oo leh wallaahi innii la astaghfiru llaaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthar min 70 mara. wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon xaggiisa aan u laabtaa maalinkii in ka badan 70 goor in ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo toobadaan weydiistaa. maxaad u malaynaysaa markaa rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalam oo sidaa ugu dadaalaya toobadda inteeman inaku walaalayaal u baahannahay? midda kale waxaa nebigu inoo caddaynayaa in wakhtiga qofku uu ku xisaabtamo oo maalinkaa ku maraysee cadceed soobax ilaa cadceed ka dhacle waxa weeyaan intaa qofku waxaa laga yaaba inaanu macsi ka baxsan. maalinkaasi haddii uu kuu laabmo oo sidaa uu ku tago de macsidiisi waa uu xambaarsan yahay aad samaysay, waxaa markaa looga baahayaa addoonku inuu xisaabtamo oo inta aanay cadceedu dhicin maalinkii istikfaaru ka dabageeyo saa nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa kaloo ku sugan xadiidkii aqr ibni yasaar ee imaamu muslim uu soo saarayay nebigu 100 goor inuu odhan jiray astakfirullah intaanay cadceedu dhicin. waxa uu leeyahay rasuulku sallallaahu calayhi wasalam yaa ayyuhannaas tuubuu ila allaahi wastakfiruu fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wardadow ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena oo ilaahay dembi dhaaf weydiista anigu maalinkii 100 goor ayaan ilaahay dembi dhaaf weydiista. bal ka waran markaa rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalam oo sidaas u dadaalayay oo maalinna aanay ku dhaafaynin isagoon ilaahay u noqonin, innaka halkeenu ka taaganay marka arinta? intee baa laynooga baahan yahay maalinkii kaste ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisano? intee baa laynooga baahan yahay saacadaha iyo ilbidhiqsiyada ina maraya inaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno nebigeenna sallallaahu calayhi wasalam inoo ahaa ku dayasho inoo ahaa? rasuulullaahi maxamed cadceeddu may dhacaynin ilaa 100 goor uu yidhaahdo astakfirullah. addoonka mu'minkaana waxaa loo baahan yahay inuu ka badiyo oo uu dadaalo oo uu ogaado cimrigan soconaya inuu aakhiro uu u dhoweynayo inuu ogaado oo toobad keenka uu badiyo. waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey sida ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyo addoomihiisa cusaada ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey, sidii alla subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyo ee ilaahay ugu naxariistee oo u jecel yahay inay toobad keenaan ayaa nebigu caddeeyey sallallahu calayhi wasalam. xadiidkii imaamu muslim uu soo saarayay
ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ilaahay wuu ka faraxti badan yahay marka addoonkiisu u soo laabto sida uu u farxo mid idinka idinka mid oo arrintani ay qabsatay. Arrintaasi waxa weeyaan, addoonkani meel cidlaa wuu marayay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo meel cidlaa maraya oo gaadiidkiisi isagoo keliyata uu yahay oo dhulku markaasi taaqla uu yahay, ayaa gaadiidkiisii sharaabkiisii iyo cuntadiisii ay saarnaayeen baa ka baxsada u waayey. Dabeetana wuu daydayay addoonkii oo wuu raadiyey. Siduu u daydayay buu daalay, wuu ka quustay, geed hoostii buu dabeetana iska jiifsaday isagoo tii u dambaysay ay ku jirto. Isagoo sidaa markaa halkaa isaga jiifa ayuunbuu indhaha kala qaaday. Gaadiidkiisii waxa weeyaan badbaadadiisa ay u saarnayd iyo raashinkiisi iyo cuntadiisii iyo sharaabkiisii oo geedka laftarkiisii daaqaya. Addoonkii intuu soo booday farxad awgeed ayaa dabeetana hoggaanka uu qabsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, akhtaa min shiddati alfarax, addoonkaasi faraxti awgeed ayaa u gefay oo khalad uu ka dhacay. Sida haddaba addoonkaasi uu u farxo, ilaahay subxaana wa tacaala si ka ballaaran ayuu addoonkiisa uga raalli noqdaa oo uu soo dhoweeyaa addoonkiisii dembiga ku dhacay ee ka fogaaday marka uu soo laabto. Ilaahay saas walaalayaal inoo jecel yahay oo uu inoo soo dhoweynaya oo addoomihiisa ka fogaaday buu ugu jecel yahay inay u soo noqdaan, inaynu markaa aynu is-ilaalinno oo ilaahay subxaana wa tacaala aynu u laabanno ayaa muhiimase aynu u helno naxariis adduunyo iyo naxariis aakhira labadaba. Toobaddu mar walba walaalayaal waa inoo furan tahay, waa nicmooyinka ilaahay uu na siiyey. waxaa ku sugan xadiidka imaamu muslim uu soo saarayey min xadiidi abi muusa al ashcari, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu habeenkii fidiyaa si uu u toobad keeno qofkii maalinkii dambaabay. alla subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ayuu maalintii fidinayaa si uu toobad keeno qofkii habeenkii dambi uu ka dhacay. markaa kii habeenkii dambi uu ka dhacay maalintii ha toobad keeno, wuu furantay albaabkii toobaddu. kii maalintii uu dembi ka dhacayna habeenkii ha toobad keeno, albaabkii waa u ballaqan yahay. 24-ka saa xilligii addoonku ilaahayaa allah uu yidhaahdaba ee ilaahay dembi dhaaf weydiistaba, ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisu wuu furan yahay. oo makhluuqa waxaa laga yaabaa albaabadoodu mararka qaar inay xidhmaan, albaabkaasi ilaahay subxaana wa tacaala toobadda uu u furay mar walba waa ballaqan yahay. laba goorun buu albaabkaasi u xidhan yahay sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. mar waxa weeyaan waa marka cadceeddu ay ka soo baxdo halkii ay ka dhacday, markaasi waa mar adduunyadii la rogayo. haddaba saacadda dadkoo dhammi way argagaxayaan oo xagga ilaahayba u yaacayaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey saacaddaasi in aanu ilaahay subxaana wa tacaala toobadda aqbalayn. oo rasuulku sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayh. xadiidka imaamu muslim uu soo saariyey min xadiidi abi hurayra, qofka toobad keena intaana cadceeddu halkaa ka soo bixin ay ka dhacday, ilaahay subxaana wa tacaala toobadda wuu ka aqbalaya. haddii halkaa ay ka soo baxdo, toobaddii markaa way xidhan tahay. marka labaad ee addoonka toobaddu ay ka xidhan tahay waxa weeyaan marka sakaraadku hayo ee naftu ay ku soo meeraysata xawlalmariidada, markaana addoonka toobaddu way ka xidhan tahay. in alla inta kale oo dhan walaalayaal, toobaddu way noo furan tahay. waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysanno waxa weeyaan naxariista ilaahay subxaana wa tacaala, aynu dembiga iska maydhno inta aanaynu tegin hoygeenna rasmiga ah. ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka aakhira iyo khayrka adduunya inuu inoo kulmiyo, sharka aakhira iyo sharka adduunyana uu inaga badbaadiyo. wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. sareenyeena abuuro naga saamax dunu